كلان كان ويسو قبان قابيسي سفارات دا صوماليا يدال كان ايكين ياي سلماركان لغو سو دوين ياي علماء ودين كا صوماليا دا يوحا سيدو كالي لغو غرفي ياي سيدي علماء دا ايو قيب قادان لهايان دقال كان لغو لجيرو مليشيا دا الاشباب وحانا وغورين كا هاللي قدوم يها جاليا دا صوماليا دا عبد ديني ايا مسيولين كلا شركان اكتدادي سوال لشرحي اكتدادي سوحاوي واسو دوين تا علماء دا labo iyo Soomaaliya iyo meesha aan soconno waxay tahay Soomaaliya oo la taageero cadawgaas hadaa la kuuro yahay wax ma dhaafaha oo wuxuu reebahayaa aan la arag oo gumaystaha oo hadaa la kuuro yahay ajnabigu leeyahay oo banaanka ka yimid hadaa la kuuro yahay sidii looga guuleysan lahaa gacanna looga geysan lahaa ayaa gudiguna u taagan yahay safaaradda Soomaaliyana u taagan tahay waad ogsoon tihiin dagaalka dawladda Soomaaliya ay kula jirto nimanka dalka baabi'iyey ee ur u diiday ee jaha u diiday ee nabad u diiday ee dawladnimo diiday waad ogsoon tihiin waad ka qaybii dadka ku noolaa waad ka qaybii waad ka qaybii hadaan aan yeelan gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliya Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo qaar ka mid ah culimada kale ayaa ka mahadceliyay soo dhaweynta waxaan ay ku baaqeen in laga qayb qaato dagaalka lagu jiro maleeshiyada Al-Shabaab ma waxa la yeeshay sidaa noo sharaftay Allah idin sharfo subhana wa ta'ala inta iska dib warku isku kooban yahay intii wax ka mahadcelinayna martiqaadkan wanaagsan iyo wanaagaan xaalad dagaal baa lagu jiraa madaxweynaheena iyo dawladdeena kullu ay ku jiraan iyo anaguba laakiin waxaan ka rabnaa dalka inay dagaalka soo galaan barna way ku jiraan marka gurmadkeenii aad ku yaqaanay oo mowduuca hadda lagu jiraa oo dagaalka ah ayaa leen kaga fadhiyaa ee safiirkana si gaar ah ugu mahadnaqaynaa karaameynta iyo maamuskaas dagaalka marka inaan ka qayb qaadano oo aynu ku guuleysano wax la isku wacdinayo ma aha dagaalkan waa dagaal xaq ah waliba hadii dagaaladu ay kala fadli badan yihiin kuwa ugu qiimaha badan weeye kan ugu qiimaha badan ma hadduusan ahayn waa dagaal qofkii si galaa nolol iyo geeri labadaba ahlu janno uu ku yahay sidoo nabigu sheegay salawaatullaahi wasalaamu calayhi waa dagaal in la galo astaan ay u tahay inaad ilaahay subxaanahu wa tacaala ehel la tahay ood ilaahay adigu ku xaq leedahay munaasabadan fadliga ilaahay ka sokow waxaa qabtay safaaradda Soomaaliya oo uu hormuud u yahay safiirkeeda safiir tarzan khayr allah siiyo waxaana lagu karaameynayaa oo lagu sharfayaa oo lagu soo dhaweynayaa culimadeena ina soo baaqatay waxaan rabnaa marka inaynu tusaale u noqono ummadda soomaaliyeed inaynu isu iman karno inagoo sharaa'ixdii kala duwanayd ee bulshada ah danta ummaddana ka hadli karno diinteenana ka hadli karo dhinaca kale danjiraha safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan ayaa dhankiisa ka hadlay sida ay muhiim u tahay in dagaalka lagu jiro maleeshiyada Al-Shabaab loo midoobo isla markaana hal dhinac looga soo wado jeesto waxa sharaf weyn oo ah danahay safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Kenya in culimada Soomaaliyeed oo shir u yimid halkan inaan ku soo dhaweyno safaaradda Soomaaliyeed culimadu waa indhaha ummadda waa dhegaha ummadda culimadu waa hoggaanka hoggaamisa shacabka war dawladda kaligeed fiiri dawladda kaligeed aan dagaalkan looga tagay dagaalkan waa dagaal masiiri ah waa dagaal jiritaanka Soomaalinimada ayaa ku xiran Soomaali ma jiraysa mise ma jiraysa wey culimada wiilashan hadda dagaalamaya askarta ah askartan dagaalamaysa waa in la fahamsiiyo waxa uu ku dhimanayo inay sax tahay laakiin markuu ogaado waxaan inay diin tahay war shabaab hadday ka dhaadhicisay dadkii inay isdilaano isqarxiyaan naftu ahlaagaan annakum waxaan ka dhaadhicin weynay war waddankaaga iyo beertaada iyo dhulkaaga haddii lagugu yimaado inay xaq tahay inaad dagaalantid inay xaq tahay
من كذا دعوين مركو حرمة دور كاس إذا عدها إن أذكرت أجناتين شيء قرآن عمل مركو سوء استأجو والله أركها يا مركو حرمة إن إذا عديه لجوه جاميو لجوه جامية دجالك إن علوم هذه دجالك أي كغيب قشو إن لتقام ماشوا قامت دجال كسعده أسكرت دجال كنت تبرد من كرتاح بد كل عيسى إن الله شو قد يده وكل منا إني تا قد يد صح أو إسلام إني تا إن الله شو مركز مدير رناني مركز مدير رناني سابتو كرسوني بو حيستها دودنتو إنو قد يد إسلام يأخذنتي محمد كافي هذا بشار كافي يوكي ورباهين تغرنكا نيروبي.